madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Dani ayaa lagu wadaa inuu sabtida soo socota uu hortaga baarlamaanka maamulkaasi si uu khudbad uga jeediyo. Xildhibaanada Puntland ayaa 4 ilmood oo tiray iyadoo lagu wargelinayo inay ka soo xaadiraan kulankaasi oo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulkaasi. Siciid Dani ayaa xarunta baarlamaanka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay inuu si gaar ah diiradda u saari doono burburka ku yimiday wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu khudbad diisa ku soo qaado go'aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta loogu sameeyay hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa horey uga hortimiday tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya ee muddada 2 sano loogu daray madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cali Aden, Telefishinka Madax Bannaan, Star TV.